halkani waa Somali Wayne Production. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyay ee weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Hayaat oo ku yaala meel aan sidaasi uga fogeyn aargada number 4 ama isgoyska kilometer 4 ee magaalada Muqdisho. Hoteelkan waxa uu aad ugu dhow yahay dhowr hoteel oo caan ah, aadna ay u degaan siyaasiyiinta, waxaana ka mid ah Afriik iyo Saxafi. Waxay sidoo kale ay aad ugu dhow yihiin ama hoteelkan uuba ku yaalaa goobta ugu horreysa ama barta kontorool ee ugu horreysa ee laga ilaaliyo garoonka aadan cadde ee magaalada Muqdisho. Xalay hal saac oo habeenimo oo daqiiqado kooban ay raacsan yihiin ayaa dagaalmayaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo lagu dhuftay iridka hoteelka. Waxaa sidoo kale jiray ilaa 3 qarax oo kale oo la maqlay howlgalka qaybtiisii hore. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa tegay goobta, waxaana markii ugu horreysay howlgalka bilaabay ciidanka Haramcad, iyadoo markii dambena ay howlgalka ku biireen ciidamada gaarka u tababaran ee nise ka tirsan ee loo yaqaano Alpha Group. Waxaana tan iyo xilligaas wixii ka dambeeyey socday badbaadinta dadka rayidka ah ee halkaasi ku go'doonsan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsan ayaa xoguhu markii hore ay tibaaxayeen in ay yihiin 3 ilaa 4 nin oo walxaha qarxa isku soo xiray, sidoo kalena oo wata hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa si xogihii ugu dambeeyey ee laamaha ammaanku ay inala wadaageen ay sheegayaan in ilaa 4 iyo 10 nin ay gudaha u galeen hoteelka Hayaat ee magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale xogaha qaybtooda ay tibaaxayaan in ciidamadan iyo sidoo kale dagaalamayaashan ka tirsan Al-Shabaab ay galeen hoteello iyo guryo ka agdhow hoteelka Hayaat, waxaana ka mid a meelaha laga cabsi qabayna hadda ay ku faalaleen, isla markaana ay galeen hoteelka Saxafi oo ku dheggan hoteelka Hayaat ee magaalada Muqdisho. Goobo kale oo ganacsi oo aad loo ilaaliyo qaybtoodna ay yihiin meelo dadku ku caweeyaan oo ay ka mid tahay Dasoor ayaa sidoo kale ku dheggan goobtan oo laga cabsi qabo in dagaalamayaashan ay ku sii faafaan. Waxyaabaha cusleynaya in dagaalkan wax laga qabto ayaa waxaa ka mid ah in dad badan oo shacaba ay ku jiraan gudaha hoteelka. Goortii ugu horreysay dagaalamayaashan ay galeenba toogasho ayay halkaasi ka bilaabeen, waxa wax ku gaareen dad shacaba, saraakiil ciidan, siyaasiyiin iyo dad kale oo qaybaha kala duwan ee bulshada. Odayaal dhaqan oo ka mid yahay afhayeenka beelaha hawiye Nabadoonxaad ayaa halkaasi laga soo badbaadiyey. Dad badan oo ganacsata ah oo ka mid yahay nin la dhashay milkiilaha hoteelka isla markaana la sheegay in uu sheer ku lahaa hoteelkaasi ayaa la soo wariyey qaybtii hore ee dagaalkaba xalay fiidkii inuu ku geeriyooday. Dad kale oo shacaba ayaa jira. Waxyaabo badan oo murugo leh ayaa tan iyo xalay laga soo calaamaynayay hoteelkan Hayaat, iyadoo weli dagaalku yahay dhowr iyo toban saacadood kadib mid si toosa u socda. Aroonimadii hore ee saaka, ciidamada dowladdu waxay sheegeen in hal nin uu ku jiro gudaha hoteelka. Barqanimadii saaka ayay soo wariyeen laamaha ammaanka qaybo ka tirsan in ninkaasu isa soo dhiibay, balse taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir General Farxan Qaroole oo goobta tegay xalay fiidkii hore markii uu howlgalku bilaabanayay ayaa beeniyey warkaasi, waxauna sheegay in wiili dagaalku si foolka foolaha uga soconayo gudaha hoteelka Hayaat ee magaalada Muqdisho. Dad badan oo shacaba ayaa halkaasi ku sugan. Ciidamo ka tirsan kuwa Alpha Group oo halkaasi la geeyey waxa ay isku dayeen in gebi ahaanba hoteelka ay dhulka dhigaan, waxayna la dhacayaan madaafiic kala duwan. Sawirro iyo muuqaallo kooban oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya ciidamadan ee Alpha Group oo si weyn madaafiic ugu garaacaya gudaha hoteelka, waxaana aad la ysku weydiinayay ciidamadan Alpha Group haddii ay dadka badbaadinayaan iyo haddii dadka iyo sidoo kale xubnaha dagaalamayaasha ee gudaha hoteelka ku jiraba ay isku baabi'inayaan. Dad badan ayaana waxay dalbanayeen kadib markii arkeen muuqaalada iyo sawirada laga soo qabtay Alpha Group iyo dagaalka ay ka dhex wado gudaha hoteelka in Alpha Group lagaba soo saaro hoteelka loona daayo ciidamada Haramcad, oo iyagu howlgallada noocan oo kale looga bartay in dadka ay kasoo badbaadiyaan islamarkaana isticmaala qoryaha fudfudud oo aan adeegsan qoryaha culculus marka sidaan oo kale hoteelada loo weeraro. Waxaa la ogaa dhowaan in weerar noocan oo kale lagu galay hoteelka Elliot uu leeyahay wasiirka waa uu u lahaa wasiirkii hore ee amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur oo xildhibaan horena ahaa. Waxaana xilligaasi xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur uu ku biyadiiday in ciidamada Alpha Group la geliyo gudaha hoteelkiisa, waxaana markii dambe tegay ciidanka Haramcad oo dadka ka soo badbaadinaya isla markaana la arkayey muuqaallo iyo sawiro laga soo qabtay iyagoo dad badan badbaadinaya. Waxaa sidoo kale halkaasi tegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ah Muqdisho Cumar Filish, waxaana la arkayey sida ay inoo xaqiijiyeen ila xogaala isagoo oo taagan agagaarka kilomitir 4 gaar ahaan
kaalinta shidaalka oo aan ka fogeyn hoteelka Xayaad isla markaana ah barta control ee ugu horeysa ee laga ilaaliyo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ciidamo badan ayaa halkaasii la arkayaa iyagoo sii gelaya marna ka soo baxaya. Dowladda ayaana ciidamadeedu waxay yihiin kuwa lagu soo daadgureynayo goobta. Dagaalku waxa uu galay ku dhawaad saacadii 20-aad waxana ay u muuqataa in dowladdu ay ku fashilantay marka la fiiriyo qaabka ay ula tacaalayso dagaalamayaashan. Dagaalamayaashan waxa sidoo kale la sheegay in gudaha hoteelka ay ku haystaan hubka noocyadiisa kala duwan, bambooyin iyo minooyin xad-dhaaf ah ayay wataan, iyagoo hadba qarxinaya marka ay arkaan ciidamo soo galaya gudaha hoteelka. Sidoo kale waxa la soo wariyay in caagado laga soo buuxiyay walxaha qarxa ay si aad ah ugu hubaysan yihiin ay dhigeen qaybo ka mid ah hoteelka, halka qaybna ay gacmaha ku haystaan ama ay ag yaalaan iyagoo isticmaalaya goor walba ay u baahdaan. Barqanimada hore waxaa saraakiil laamaha ammaan ka tirsan ay sheegeen in la soo afjaray howlgalkan, balse mar kale waxaa la maqlay hubka noocyadiisa kala duwan oo gudaha hoteelka la isku adeegsanayo iyo sidoo kale daryanka iyo jugta qaraaxyo culculus oo gudaha hoteelka ka dhacaya. Agagarka kiilomitir 4 ayaa haawanaysa goobtan mashquulka badan ayaana u muuqata maanta in ay nasanayso iyadoo weli xaaladu ay tahay mid adag. Laamaha ammaanku waxay sheegayaan in ay adag tahay in raggan gacanta lagu soo dhigo amaba lagu dilo gudaha hoteelka iyadoo uu sii adkaan karo ee dagaalka halkaasi ka dhacaya. Al-Shabaab dhankooda waxay goor horeba sheegteen weerarka, waxayna wareysteen nin ku sugan gudaha hoteelka Xayaad oo isagu sheegay in howlgallada weli ay wadaan waxa uu beeniyay in halkaasi lagu dilay, waxayna ku baahiyeen baraha bulshada ee iyaga taageera isagoo sheegaya in howlgalku sidii loogu talagalay u socdo isla markaana dad badan oo ay baadigoobayeen halkaasi ay ku dileen. Inta la xaqiijiyey ku dhawaad 10 qof oo shacab ah ayaa halkaasi ku geeriyootay, dhaawacyaduna way ka sii badan yihiin. Murugadu waxay u muuqataa mid gaartay guud ahaanba guri walba oo magaalada Muqdisho ah, waxaa sidoo kale murugadani laga dareemayaa guud ahaanba gobollada dalka. Culayska ugu badan ayaa ah ilaa iyo hadda in aan la soo afjarin howlgalkaasi, dad badanna ay ehelkooda la'yihiin halka ay jaan iyo cirib dhigeen. Isbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Madiina iyo Ordugan X Digfeer waxaa lagu arkayaa dad badan oo soo buuxdhaafiyey, waxayna goobayaan eheladooda oo aysan raq iyo ruux toona haynin, waxaana la ogaan lahaa oo keliya marka howlgalkan la soo afjaro. Ilaa iyo hadda waxaa la soo wariyay dhaawacyada saraakiil ka tirsan kuwa ciidanka xoogga dalka, qaybtoodna halkaas ayaa laga badbaadiyey. Ciidamada la geeyey waxay isugu jiraan boolis, military iyo nabad sugid. Waxaas ugu badan oo howlgalka gacanta kula jira waa ciidamada Haramcad iyo sidoo kale Alpha Group. Waxaa sidoo kale la soo wariyay saacadihii ugu dambeeyeen halkaasi ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, walow aan la ogeyn waxa rasmiga ah ee ay ka qabanayaan. Waxaa xiran wadooyinka muhiimka ah ee soo gala kiilomitir 4 waxaana jooga ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya oo diidaya isu socodka gaadiidka iyo dadka. Warbaahinta ayaa loo ogolaaday in ay tagaan aargada nambar 4 halkaas oo muuqaalo kala duwan ay ka soo gudbinayaan. Howlgalka ayaana u socda u muuqda mid sii cuslaanaya iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka ay halkaasi ku sugan yihiin, waxaana ciidamada dowladdu ay wadaan qaybihii ugu dambeeyay ee howlgallada oo ay ka fulinayaan gudaha hoteelka Xayaad iyadoo laga yaabo in dagaalamayaashan ay hoteelada iyo goobaha kale ka agdhow ku sii faalalaan. Wixii warar oo nagu soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa.